maamul goboleedka puntland ayaa qoraal dheer ah oo uu soo saaray ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in isbedel lagu sameeyo ama la dhamaystiro dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya oo la filayo in dhowaan ay u codeeyaan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya puntland waxa ay hoosta ka xariiqday in iskudaygan uu yahay mid meesha looga saarayo dastuurkii lagu heshiiyey laguna bedelayo dastuur cusub waa sida hadalka u dhigeene oo masaalix gaar ah ay ka dhex arkaan madaxda dowlada federaalka soomaaliya puntland ayaa qoraal laba ba ka kooban kaga hadashay arrimaha dastuurka iyadoo gaashaanka ay u daruurtay aansixinta iyo meelmarinta dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey cutubkiisa koowaad labaad saddexaad io afraad oo doodiisa dhowaan ay usoo gabagabooday labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya dowlada puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee soomaaliya gaar ahaan dadaalada ay madaxda dawladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka si aan soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadiida asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka e sharci darada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee nc c iyadoo la wada ogsoon yahay in puntland aysan qayb ka ahayn dowladda puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeel gaarka ee federaalk laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda soomaaliyeed sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka ku-meel gaarkaah waxaa la baal maray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u egista iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarkaa ee ku cad cutubka taad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarkaa baarlamaanka soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib o eegista dastuurka kumeel gaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin waxaa lasoo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub o aan heshiis lagu ahayn khilaafsanna hanaanka federaalaynta dibu heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib dowlada puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni karaa xasiloonida iyo wadajirka dowladdhiska soomaaliya dowlada puntld waxay muujisay dulqaad waxay dhigtay gogol wadahadal waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore raisl wasaarayaasii hore iyo siyaasiyiinta soomaaliyed waxay uga digaysaa madaxweynaha soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay dowladda puntland waxay u caddaynaysaa madaxweynaha soomaaliya guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ee soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arimaha soomaaliya gaar ahaan wadamada maraykanka britain midowda yurub qaramada midoobay midowda africa denmark swiden jermany switzerlan norway qatar turkiya iyo imaaraadka in haddii la meelmariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda puntlan u hogaansami doonin aqoonsana doonin kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn dowladda puntland waxay u mahad celinaysaa dadka soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska soomaaliya intaasna waxaa ku eg warmurtiyeedka ae caawa soo saartay dowladda puntland ee xubinta ka ah dowlada federaalk ee soomaaliya waa mahadsantiin isku soo wada duub dowlad goboleedka puntlan ayaa ka baaqday kulamadii ugu dambeeye ee golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen baydhabo iyo muqdisho sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay hayeesee dowlada federaalk soomaaliya kulamadaas intii ka dambeysay uma aysan joojin maqnaashyaha buntlan cabdqaadir maxamed c b a agaaamqihkani waa remier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta u bixi biilaa